kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa haweenimo talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7 bisha Abriil sanadka 2020. Kusoo dhawaada warka haweenimo ee shabakada sirta media. agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa magacaabay taliyaha qaybta NISA ee gobolka Banaadir. Sida ay sheegeen ila wareejyo lagu kalsoon yahay, agaasime Fahad Yasiin ayaa xilkani u magacaabay sarkaal lagu magacaabay Yasiin Fari oo ahaa madaxii ilaaladiisa gaarka. Xilkan ayaa waxaa 3 bishii Maarj laga qaaday Ibrahim Macalin iyadoo aan wax sabab ah la sheegin. Yasiin Fari ayaa la sheegay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo holkar ah, isla markaana leh taariikh wanaagsan oo waxqabad ah, isagoo muddo la soo shaqeynayay hay-adda. Hay-adda NISA ayaa amartay isbedelo dhowr ah oo kala duwan tan iyo markii uu hoggaankeeda qabtay Fahad Yasiin. Isbedeladan ayaa laga dareemay magaalada Muqdisho, iyadoo ay yaraadeen qaraxyadii iyo dilalkii ee kooxda Al-Shabaab ka fulin jirtay gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Fawziye Abikar Nuur, ayaa ka hadashay xariga agaasimaha qaybta maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kaas oo la sheegay in loo haysto arrimo la xiriira lacago loogu talagalay cudurka corona, taas oo la musuqmaasuqay. Wasiir Fawziye oo shir jiraad ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegtay in agaasimaha lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Buule la xiray 4 bishan xilli haween ah, isla markaasna ilaa hadda aan lala wadaagin sababta loo xiray. Wasaaraddu waxay arrinkan kala shaqeynaysaa xeer ilaaliyaha qaranka, hanti dhowrka guud ee qaranka, iyo ciddi kale oo sharci ahaan arrintan ay qusayso. Waxa ay hadalkeeda intaasi ku sii dartay in ay socdaan baaritaano ku aadan sababta loo xiray, isla markaasna arrintan ay kala kaashanayaan xeer ilaaliyaha qaranka, hanti dhowrka, iyaguna ay diyaar u yihiin baaritaan waafi ah. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha lagu eedeeyay inuu leexsaday lacag dowladda Soomaaliya ay ka heshay hay-ado caalami ah oo loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariic caafimaad oo ay ku jiraan la dagaalanka cudurka corona. Kiiskan oo ah mid weyn, sida aan xogtu ku helnay, ayaa waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu lugaha la galay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxaana weli socda baaritaano u wada xafiiska antidoorka. Wararka qaar ayaa sheegaya in lacagta maqan la tuhunsan yahay, in loo adeegsado suuqyada sarifka lacagaha online-ka ee Forex, waxaana jirta suurtagalnimo ah in la doonayo in lacagtani laga faa'iidaysto kadib marka faa'iido laga sameeyay dib loogu soo celiyo akoonada wasaaradda, inkastoo taas aan la hubin. Xariga Maxamuud Maxamed Buule ayaa yimid kadib markii hanti dhowrka guud uu baaritaan degdeg ah ku sameeyay xafiiska agaasimaha, taas oo soo dedejisay xarigiisa. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga dhakhaatiirta u xilsaaran wacyigelinta cudurka corona ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Fuje, ayaa faahfaahin ka bixiyay hadal la sheegay in laga soo xigtay oo ku saabsan xaaladda cudurka corona ee magaalada Muqdisho. Dr. Fuje oo wareysiisa idaacadda VOA ayaa sheegay in uu soo gaaray war ku saabsan dad tiro badan oo waqti isku dhow dhintay, kuwaasoo looga shakiyay inay u dhinteen cudurka corona, sidaas darteedna ay bilaabeen in ay hubiyaan arrintaasi maadaama uu waajib ka saaran yahay. Annaga haddaan ahay dhakhaatiirta cudurada faafa, xan kastoona soo gaarta waxaa waajib nagu ah inaan baaritaan ku sameyno, sababtoo ah haddii ay dhab noqoto waa halis, ayuu yiri Dr. Fuje. Dr. Fuje ayaa sheegay in markii warkaas lasoo gaarsiiyay ay isku gudbiyeen dhakhaatiirta, maadaama ay halis tahay in warkaas la dhayalsado, sidaasna ay saaka baaritaano uga aadeen qabuuraha Barakaad si loo hubiyo dadkii saacadihii ugu dambeeyay lagu aasay halkaasi iyo sababta u dhinteen. Wuxuu sheegay in ugu dambeyn ay ogaadeen in warkaasi uu yahay mid been abuur ah, isla markaasna ay dadkaasi u dhimanin cudurka sida weyn ugu faafay adduunyada ee corona. Ugu dambeyntii, Dictorka ayaa raaligelin siiyay maamulka qabuuraha Barakaad, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu cafiyo cid kasta oo faafisa warkaasi. Hadalka kasoo yeeray Dictor Fuje ayaa kusoo aadaya xilli baraha bulshada lagu faafiyo cod sheegaya in 64 god laga qooday saacado gudahood qabuuraha cusub ee Barakaad ayna dhici karta inuu yahay cudurka corona. Dhankiisa, Cabdirasaaq Axmed Yuusuf oo ah maamulaha wasaaradda caafimaadka u qaabilsan cudurka corona, ahna madaxa tayada daawooyinka oo isna la hadlay idaacadda Goobjoog, ayaa sheegay in saraakiil caafimaad oo ka socda wasaaradda caafimaadka ay booqdeen qabuuraha Barakaad, kuwa Jasiira, iyo xitaa qabuuraha kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho, isla markaana ay xaqiijiyeen in qabuuraha Barakaad tusaale ahaan aan lagu aasin wax ka badan 10 qofood 5 maalin ee lasoo dhaafay. Hadalka Dr. Fujina aanu xaqiiq iyo baaris dhaba ahayn. Cabdirasaaq Axmed Yuusuf, maamulaha wasaaradda caafimaadka u qaabilsan cudurka corona, ayaa intaasi ku daray in wasaaradda ay wacday ehelada dadkii geeriyooday maalmihii tagay, isla markaana lagu ogaaday in dadkaasi aanay u dhimanin xanuuno u dhow calaamadaha cudurka corona. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rugaal celisa. Warar hoose oo ay helaysa shabakada sirta media ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ciidanka ilaaladu uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, laga kaxaystay. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo,
شريف لوغا كحيستي لبا قاري او عيدان سارين يهين كواس او قار كودا لحيري هالكا كوا كالانا ديب لوغا علي تاليسي دودا لما سو شيغين واح تلابا اه او إلا اي حد قادمة دحويني هوري اي سوماليا شريف شيق احمد كاس او مالميهي ادن بي عدادي سحوغان كالكول ماي مدحويني فرماجو دوان قاري بولي سو عيدان سارين يهين ايا رساس كفر دافع هوري اي لغا إلا ليا قريغا شريف شيق احمد او كدقا يا مقالة مقدشو تاسو مورن بدن دليسي دولد سوماليا ايا فرقلو الكويس مدحويني ياشي هوري اي دلكا سيدا حسن شيخ محمود يا شريف شيخ احمد او حد كهر غرونك دياردها لغا عليه حلي اي كو سي جيدين مغالوينكا كسمايو اي وليب بلد وين وحالا وادا سوغا يا جوابتا اي كبحي سبيل وين تمدولود تان اي مركي او مدحوين الشريف شيخ احمد فرماجو قول ارتي ثم والله اي وحا سي كردي عداد اسكو حوغان اي لساري مدحوين الشريف او حتا لغا قوستي لعاقه يقوند او حقو لها شريف وانينكي سياسة دكو صدري فرماجو او سومالي دنا بري سيدو كلان وانينكي سوابتو اها انو فرماجو مدحوين نقضو markii doorashadii wareegii hore oo codad badan ku hoggaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Shariif wuxuu ka mid ahaa ragii u tanaasulay farmaajo codadkan ugu daray hadii markaas Shariif uu codadkiisa siin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud farmaajo xilligan USA iyo shaqadiisa parkinka gawaarida ayuu dib ugu laaban lahaa Shariifna bahdilkaasi lama kulmeen balse wax waliba waxay ku dhaceen qadarta Rabbi dhanka kale madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaali Geeli Xaaf oo maanta gaari magaalada Ruusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ka hadlay arrimo ku aadan Galmudug حاف وربعين تقول لها لمجالة روس مريب أيام مركور وحا وكما دي علية سو دبينتو مدحبيني أحمد عبد كاري غورقور إيا شعب وكودا قان هالكاسي وسميين وحا وشيق مدحبيني يهرئ قلمدو حاف إنو أتنازل دانت إيا اسمها قلمدو إسلا مركان وحا وكوباقي إن لقوة دا شقي يهر مرين تمامل كقلمدو وحي هر وحي أهاين كل ليسي وحان هاتن أتنازل دانت إيا اسمها قلمدو إيا أنك ودا شقي يهر مرين تمامل كينا أيو يري أحمد دعالي قيلي حاف إستغو سيهاد لا يحاف يا وحا وتلمامي إن قلمدو ما انت لقى بلاوة إيتاي هالميد oo isna jirin galmudug labaad isagoo carabka ku dhuftay inuu san ka tagi doonin galmudug kalana shaqeyn doono hormarka galmudug ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor isla markaana ay ka wada hadli doonaan arrimo kala duwan oo ku aadan maamulka galmudug Qorqor oo hore u ahaa mid loo keensaday inuu si kala furfuro reer galmudug oo na kala qaybiyay saddex qaybood oo kala ah Cadaado Galkacyo iyo Ruusmareeb ayaa mar qura ku baraaruga dhagarta ay farmaajo iyo qeyro u maleegayaan beesha uu ka dhashay Habargidir ayaa mar qura waxa uu maankiisa u wareejiyay dhismaha galmudug asagoona dhawrka aad iyo raggii soo dirsaday ee farmaajo iyo qeyre arrinkaasoo aad uga cariisay qeyre ayaa waxa uu hantidii shacabka ku soo iibsaday hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan asagoona si dhuumaalaysi ah ula soo degdegay ka daween ee magaalada Boosaaso halkaas ayuuna hubkii sharci darrada ahaa ee qeyre soo iibsaday ugu gacan galay dowladda Puntland waa markii labaad oo qeyre la kulmo qasaare aad u baaxad weyn kaliya sanadkan 2020 hore waxa 19 milyan oo dollarka Mareykanka ugu dhacay ganacsada Cabdalla Maalin markii uu kula heshiyay inuu u maalgeliyo sarifka lacagaha ee Forex halka maanta uu fara badan oo sharci darro ah laga qabsaday dhanka kale wararka laga helay madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya inuu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash kaas oo ku saleysan isku shandheyn la doonayo in lagu sameeyo golaha xukuumadda il wareejiga ka gaabsaday in la shaaciyo magacyadooda ayaa sheegay in khilaafka Dani iyo Karaash uu si gaar ah u quseeyo magacaawida wasiirada ka imaanaya gobolka Sool kuwaas oo madaxweynaha ku xigeenka doonaya in lagu tixgeliyo talada uu ka bixiyay magacaawistooda mudane Axmed Karaash ayaa doonaya in shakhsiyaadka laga soo magacaabayo gobolka Sool ay ku yimaadaan talabixintiisa isla markaana gobolkaasi uu doorkan saami u helo wasaarado muhiim ah oo ka miisaan weyn kuwa ay haatan hayaan wasiirada gobolkaasi matala xogta waxay intaasii ku dareysaa in kulan ay yeesheen labada mas'uul ay ku kala dhaqaaqeen kadib markii madaxweyne Dani uu ka cagajiiday dalab ugu yimid madaxweyne ku xigeenka oo ka codsaday in wasaaradda arrimaha gudaha dib loogu celiyo saamiga gobolka Sool wasaaraddaas waxaa xiligii Cabdiweli Gaasay Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade oo kasoo jeeda gobolka Sool balse waxaa haatan haya Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo kasoo jeeda gobolka Mudug sidoo kale labada dhinac ayaa isku maan dhaafsan shakhsiyaadka la doonayo in laga soo magacaabo gobolada Sool iyo Cayn waxaana mid kasta ku adkaysanaya go'aankiisa taasoo dib u dhac ku keentay isku shandheyn madaxweynaha ku sameyn lahaa golaha xukuumadda isku shandheynta oo la filayay in ay soo baxdo saacadaha soo socda ayaa waxaa la sheegayaa in ay muddo kooban dib u dhacday inkastoo aan la ogeyn goorta ay noqon doonto guud ahaan inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada sirta media wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakada sirta media. Waagi baryama wixii soo kordhiya waxa jira arlada Sirta.